هل سلام برنامج كان وحو كسابسان يهي إبيليبسي إيه سيدا لغو كارتو مركو قفكو سحو حلقا يابا قفكو إنا ذا ماذيو قبتان ما أتقانيت قفكو إبيليبسي وحن رجينا إنا إنا نكاغجو أبنى سؤالها أدقبتيد كسابسان إبيليبسي إينا تكوتو سنا سيدا وعاو سيدا دو عاون لها يدقف سوحن وحن كوش يغينا إن دادك السوحسان إياد كوارك دون سيد برنامج كان أيهين كواتش ليالا وحنون كون متلي وحن كهلي دوننا وحا قفك كودعا إيا قفك أكتاغين وحو أقبان كارو سو عاوية نوادقليا دي سنة أسوغو وحا دارك دون تا إنا قف السوحسان عاويسا إنا إسكابا فضود هايانو باعلان تاوبرقا وحالد نرفياش آه أسامة يسمى سكحضي يا حبديس كيدا قف كقبا سوحيد كسو نغنى تاوح اياو حقبا ايبالي بسيبو واني وكو بدان تاهيداد كبا قول كي غوفي كنو اليو كيبا ميد با قبا وانا داد غاري كاما كبادن بقول نس مليان قف كستا ايه كود عكرتا قولو كستا قرون كستا لكن وحقف ايه داء كستا ان كستا ايو بدان تاهي عرور تا ايه داد كدادو دو اي دافتشان ايه اللحدة ما وحيالا بدان باكيني كرا مداح داو حكاسو كارا عابو sida meningitis ama cancer madax gaagada mar marka qaar waxa wax la iska dhaxlo oo ama lagu dhasho mar mar lama bakartaba waxa keen laakiin si ma qof kale waxad ka qaadi kartid sida lagu qirtaayo way adag tahay hadii marka qof uu san suuxsanay wax laga yaabo in aan jirin waxyaalo sheegay in qofkan epilepsy qabo dhaqtarku si uu ogaado inaad qaloonka abtid wax ku diriyay EEG kaasoo eega dhaqdhaqaaqa maskaxda ama MRI kaasoo ka qaada maskaxda sawir qofka waxa la eegayaa taariikhdiisa hore ee caafimaad waxaana la weydiinayaa wixii dhacay markuu suuxay dad badan ayaan xasuusan wixii dhacay markay suuxeen marka waxa la weydiinayaa qofka waxa la weydiin karaa qofka loo joogay markii qofku suuxay meesha magacay badan ba suuxitaanka loogu yeeraa laakiin suuxitaanka epilepsy oo dhan waxay ka bilaabantaa maskaxda maskaxdeenu waxay leedahay malaayiin neerfayaal oo loo yaqaano neurons kuwaasoo xukuma wax kasta oo aynu sameyno sida aynu fikirno iyo sida aynu wax u dareenno maskaxdeenu waxay ku shaqeysaa inay dirto fariimo koronta oo dhexo oo ka dhexeeya neerfayaasha markuu ruux suuxsan yahay waxaa si aan rasmi ahayn u carqaladooba sida maskaxdu ay u direyso fariimaha korontada carqaladani waxay saameysaa sida maskaxdu u shaqeyso taasoo keenta suuxista waxaan tusaale arrintan uga dhigan karaa marka kombyuutar isyar taago oo dabeedna midkan muddo siisid kombyuutarka uu si caadi haddana u shaqeeyo markiiba oo markaa maxaa keena suuxista suuxistu waxay ka dhici kartaa meel kasta iyo mar kasta dadka qaar waxa iyadoo aan digniin ayaan ku siin dadka qaar waxa uu keenaa arrimo gaara inay suuxaan waxyaalaha waxaa ka mid ah diiqada hurdo la-aanta iyo daawadii oo aad illowdo aad dadka qaar waxaa suuxista ku keena nalal kaadcada indhaha ka dhaca ama muuqaallo isdaba socda kana waxaa loogu yeeray epilepsiga photosensitive epilepsiga photosensitiveka ihi ma badna 20 qof qof baa qaba oo ay saameeyaan nalal kaadcada indhaha kaga dhaca danta laga leeyahay daweynta waxa weeye waa in la ilaaliyo suuxista ama laga hortago inay dhicin dadka badankiisu qaba waxay qaataan dawo la yidhaaha ka hortaga epilepsiga anti epileptic oo ay u qaataan epilepsigooda dawooyinkani waxay joojiyaan suuxitaanka iyagoo yareeya dhaqdhaqaaq korontada ah ee badan oo ka dhacaya maskaxda taasoo keenta suuxista dawooyinkani ma daweeyaan epilepsiga loomana isticmaalo marka qofku suuxsan yahay inay joojiyaan suuxitaan inkastoo dawooyinka hortaga epilepsigu ay caawiyaan dad badan oo qaba epilepsiga waxaa jira dawooyin kale oo tijaabin kara haddii daawadu ay shaqayn weydo waxaa ka mid ah qalliin lagu sameeyo maskaxda si looga jaro qaybta keenaysa suuxista ama lagu xiro qalab yar si uu u joojiyo ama u yareeyo suuxista dadka qaar xanuunka qaarna way ka bogsadaan qaarna weligoodba way haystaan suuxistu way noocyo badan tahay suuxitaan qaar baa
iskadi kan waa adag tahay in la arko qaar kalena waa kuwo iska muuqdo qof waliba ma suuxo marka la qabto suuxitaanka qaar baa dadku sameeyaan waxyaalo aan caadi ahayn waxaa laga yaabaa in qof keliya siyaalo kala duwan loo qabto xanuunku marmar wuxuu qabtaa oo keliyaba qayb ka mida maskaxda dhinacun wuxuuna keeni karaa dareen ama dhaqan aan caadi ahayn mararka qaar bilowga waxaa laga qabtaa labada dhinac ee maskaxda qofkuna wuu suuxaa tani waxay noqon kartaa mid degan ama mid leh gariir xoogan oo jidhka ah qabashooyinkan waxaa loo qaybin karaa kooxo kala duwan iyadoo loo eegayo sida hadba jirka loo qabto marka xanuunka qofka hayo waxayna ku xidhan tahay dhinaca maskaxda hadba dhinaca laga qabto qaybtan maskaxdu waxa ay caadiyan qabato mar haddii qofka loo qabto mar haddii qofka la qabto lama joojin karin waxayna caadiyan socotaa muddo gaaban ilbiriqsiyo ama daqiiqado iyadaana iskeedisaga joogta inkastoo qofka marka la qabto ay arrin naxdin la tahay in aad aragtid haddana qofka ma dareemo wax xanuuna aakhirkana si buuxda ayuu uga soo kabtaa haddaad taqaan qof la qabto wadaweydiin kartaa waxay jeclaan lahayn inaad u qabatid iminka waxaynu arki doonaa siyaalo kala duwan oo xanuunka dadka u qabto qabashada fududi waxa ay qabataa maskaxda meel yaro ka mida badanaa qofku wuxuu dareemaa wax yaable sida dhadhan yaablaho afka ah waxaan caadi ahayn oo caloosha kasoo kacaya cabsi deg dega dareen sida adigoo waxaan hore usoo marin weyminku soo marayo qalal dubaaxin ama dareen caadi ahayn oo jirka qayb ka mida ku dhaca waxaa dhici karta in ruuxu dareemo cadho ama jahwareer ama ay u keento wax ku dhacay qabashadani waxay keeni kartaa qabashooyin noocyo kale ah waxaana lagu sheegi karaa qabasho ama dareen digniina filimkan waxaynu ku arki doonaa dareemo qofka laga qabtay qaybta maskaxda ee aragga maamusha waxaan u jeednaa in aragtidooda isbedelays lagana bilaabo kana bilaabaysa dhinaca midigta ee muraayadda waxayna bilaabayaan inay arkaan nalal midabale oo soconaya midabkoonu isbedbedelayo nalalka midabka lihi waxay bilaabayaan inay aragtidoodii oo dhan qabsadaan oo sii cadaanayaan ka hor inta aysan si tartiiba u baabin qofku la socdaa waxa dhacaya inkastoo laga yaabo in dadka la jooga aysan waxba dareensanayn waxba uma qaban kartid marka qofka ay qabashadu dhexda ee fudud ay hayso aan ka ahayn inaad dejiso haddii ay jahwareeraan ama xanaaqa qabashooyinka culus ee dhexda ah qayb weyn oo maskaxda ah ayaa qofka laga qabtaa marka loo eego qabashada fudud ee dhexda caadiyana qofku lama wada socdo waxa dhacaya si buuxdana ulama wada socdo si buuxda waxaana dhici karta inuu isku dhex daato waxaa dhici karta inaysan xasuusanba wixii dhacay kadib markay soo ladnaadaan marka qofka la hayo waxaa dhici karta in qofku sameeyo dhaqdhaqaaqyo yaable oo laga yaabo inuu ku celceliyo sida bishmaha oo uu isku garaaco sida isagoo wax calaalinaya afkiisa ama inuu taataabto waxyaalaha miiska oogadiisa saaran ama dharkiisa inuu ku hadlo wax aan la fahmayn ama si qaab daran ka dhigo gacmaha iyo lugaha caadiyan ruuxu lama socdo waxa uu samaynay kuuna jawaab maayo haddii aad la hadashid waxayna xanuunku waxayna hayn kartaa suuxistu daqiiqado ama ilbiriqsiyo wayna ka badan karta halkan waxaan ku aragnaa tom oo saaxiibadiis kubad la cayaaray mar kale ayuun buu istaagaya oo qalalaya waxaanad aragtaa isagoo hal gacan ku taataabanaya shayga uu korka ka xidhan yahay halka gacantiisa kalena ay sida feerka u duuban tahay oo kor u taagaya afkiisu wuxuu sameynaya sida isagoo wax calaalinaya oo kale waxbana kalama socdo waxyaalaha hareerihiisa ka socda saaxiibkiis ayaa u imanaya oo garoonka si miyira uga dhex saaraya si degan oo miyira ayuu ula hadlayaa si uusan uga nixin wuxuu hubinayaa in tom uusan ku dhaqaaqin wax naftiisa khataru keeni kara isaga oo bilaabaya inuu soo ladnaado haddana xoogaa uu qaabsan yahay tom runtii ma xasuusan doono wixii dhacay markii la qabtay waa markan runtii qofku uu jirkiisu noqdo sidii wax qalalay inta badanna dhulkay ku dhacaan hadday taagnaayeen inta badan dib ayay u dhacaan waxayna dhaawac kasoo gaari karaa dhanka dambe madaxiisa ama jirkooda inkastoo qofku uu muddo gaaban miyir doorsoomo haddana qabashada noocan ahi in yar uunbay socotaa dhaqso ayayna uga soo ladnaadaan halkan waxaan ku aragnaa caaisho oo saf ku jirta bas mar kaliya uunbay qalalaysaa oo dib u dhacaysaa markay
dhulka ku dhacdana waxay bilaabaysaa inay soo ladnaato markiiba. Waxaan aragnaa in saaxiibadeed ay dejinayso, waxayna hubinaysaa inaysan isdhaawicin. In yar kadibba waxay kartaa inay dib ugu noqoto wixii markii horeba ay qabanaysay, inkastoo laga yaabo inay daal dareento hadhow. qabashada qofka awoodda ka qaata qofka jirkiisa ayaa mar keliya noqda sidii waxa nafiba ku jirin. Haddii ruuxu taagan yahay sida badan dhulku ku dhaca, maadaama ay u badan tahay inuu ruux hore u dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ka dhaawacmo madaxa dhanka hore iyo wejiga marmar. Waxaa tan loogu yeedhaa weerar ride ah ama drop attack. Inkastoo qofku in yar soo xayay, qabashada noocan ahi waa mid aad u gaaban, inta badan degdeg ayayna uga ladnaadaan. Halkan waxaan ku aragnaa Rafi oo shaqaynaya. Ravi, could you do us a favour? Could you pass me that file? Sure, yes. Yes, great, thank you. mar kale ayuu unbuu noqonayaa sidii waxaa noolayn oo hore u dhacay. Isla markiiba wuxuu bilaabayaan soo ladnaad. Waxaan aragnaa in qofkii la shaqeynayay uu hubinayo inuusan dhaawacmin ama uu dib ugu noqono dib ugu noqon karayo shaqadii uu markii horeba qabanayay. marka qofku isla maqan yahay, waxba lama socdo ilaa laba ilbiriqsi. Isla maqnaantu waa muddo aad u gaaban, waxaana dhici karta inay timaado maalin gudaheed dhowan bar. sidaa darteedna qas weyn bay ku keeni kartaa qofku noloshiisa. qofku lama socdo maqnaanshaha, maadaama ay in yar uun socsan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay gartaan inay dhaaftay matalan sheekada qayb ka mid. maqnaanshuhu wuxuu ku badan yahay caruurta marka loo eego dadka waaweyn. halkan waxaan ku aragnaa Joe oo ka mid ah qayb wada sheekaysi ka socota ee macadka. waxay u muuqataa sidii wax maran oo wuxuun eegaysa, dabeedna way soo noqonaysaa in yar bay wareertay maadaama uu dhaafay wixii macallimaddu sheegaysay. haddii ay dibadda jirtay, waxaa loo baahan karayay saaxiib hubiya inay bad qabto oo ka leexiya wixii khatar u keeni karaya. dadka qaar baa waxaa ku dhacda maqnaansho la yaqaan, taasoo qaadata muddo ka dheer maqnaanshaha caadiga oo badanaa ay la socoto dhaqdhaqaaq jirka ama matalan maskaxda iyo jirka. myoclonic oo micnaheedu yahay muruq gariir, qabashada noocan ruuxa waxaa in yar gariira murqaha. tani waxay noqon kartaa lug ama gacan amaba jirka, waxayna ku dhici kartaa dhinac jirka ama labada dhinacba. gariirkani wuxuu eeg yahay sida kan aynu dareenno markaaynu sii seexanayno. laakiin qabashada myoclonic waxay u badan tahay xilliyada kale ee maalinta, sida marka aroorta sariirta laga tooso. gariirkani wuxuu kale oo badanaa dhacaa marka dad badani meel isku ciriiriyaan. halkan waxaan uga jeednaa Saara oo ku dhacay gariir yar oo gacanta iyadoo isqurxinaysa. sida cad, arrintan iyada waxa ay ku tahay caro, laakiin wax laga qaban karaayo ma jirto in qabashadani socoto oo aan ka ahayn in la hubiyo in qofku uusan wax dhib ah isu geysan. waa marka qofku qalalo, dabeedna ruxmo. waa qabashada dadka badankiis ku fikiraan markay maqlaan epilepsy. inta badanna qabashadani waxa ay marka intay socoto qofku wax socsanaanaya. marka qabashadu bilaabanto, qofka jirkiisu mar kale ayuunbuu noqonayaa wax adag, waxaana laga yaabaa inuu qayliyo ama qaniino. carabkiisa ama afkiisana lagu arko dhiig ama candhuuf. haddii uu taagnaa wuu dhacayaa, dabeedna jirku si iswada ayuu u gariirayaa ama u boodboodayaa muddo ilaa laba daqiiqo intuusan si tartiiba u joogsan. halkan waxaan uga jeednaa Tom oo quraac jikada ku diyaarsanaya.
مروان بودعيا كيركيس ايا بلابي اينو كريرو مادام مرقيد مرن تبعيان مرة اتكانيان حلقا نبتور كيسا ايا عود سيادة اسمعيني يدبنا كغسو بحيا وحانا لغايا باينا فيسو عول اما بلوغو نقضو صاحبة ديس ايا مادا حتوا لديك اساسي اان وحو قارن وحانا لغايا باينا ميسكا يكراس تكفو جيسو هدو اموغطا ينو داو عسو جيسان كريم كرير كوحو سعودي بلال لبد دقيقة دبيدنا وحو النقضة سيدي وحان أودي كوتيرين دبيدنا وحو بلابي إنو صولدنا صاحبة ديس أيا أودي جايسة دينا إنتو كصولدنا أنا يسيو ونصد وحيو بدن تاهي إنو وحبك لقرن واهي داريمان دا الحنون وحانا لغا يابا إنو أباهدو إنو سيحدا عبار صاحبة ديس أيا إشاكو هينيس إنتو كصولدنا أنا يسوحيست مركاي سعطة قوشادة قرير كليه اسكودة إناد استيكسي وقتي قوشادة سعطة انتو قاطي هوبي وحكي الحسن مدحا او ديكسيادو إلاليسو أما اللبادة قعمود مدحا كاقا قبو هدي قورتا أي وحرينيهين در أما مسار كوحرينيهين وحاو عانينا تكدب عسيسا يوغرده فسادان هدي قفكو كود عايدي بده اسكود دي انا دادك اودي دي ناني كسو شيران قبشادا وقتي انا يقاد توو اقلو حقاب قبانين حداق عاچينين هديان مركا خطر كسو سعن وحي خطر او كيني كره كفوغي هدي لغيابا انا استاواعيان وحا كلو مهيمة وحبا أفكها أوغلين من عرب كودة ملقايا مارك قباشادة إيا كريرك شوك سادو دينا عوفق أي كسوك نادان إنتا أي كسو لدنانيهن اسكود داي إن وحي عيباها أيو أرك لهايين إناد يريسيد هديا أي سكوكا چين سيد دارين حريس لها كوچرتو وحقوق أبو مثلاً كوركا قدوشا كسار هديا نيبتور كودو او عد دير سماين أيو عما أي ديبو غسوا بحيسو هوبي إناد وح نيبتا كو علينيا أي جيرين وحا كلاو وحان إناد كم مساحديد وحي عندوف أفكو ذا كي مادة لاتشوك إنتا أي سيب وحدو سو لدنانيه qabashada gadaalka timaada ee guud waxay dhacdaa marka qabasho fudud ama mid culus oo dhex dhahay ay fidataaso marka labada dhinac ee maskaxdaba ay saameeyso qofku marka uu soo xaa wuxuuna caadiyan ku dhaca waxaan caadiyan ku dhacda qabasho leh gariir iyo kurbash mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahatid inaad caawimo dalbato waxaana lagu soo jeedinayaa arrimahan qabashadu in yar uun bay socotaa iyadaana iskeed isaga joogta tacaadiyan dadku tawo ama inay cusbitaal arkaan uma baahna marka la qabto kadib laakiin waa muhiim inaad soo wacdid 999 hadday dhacaan arrimahani haddii ay tahay markii ugu horreysay la qabto haddii ruuxu isdhaawacay haddii neefsigu ku adkaado qabashada kadib haddii hal qabasho ay markiiba ka daba timaado mid kale isagoo aan intii u dhexaysa qofku ladnaan haddii qabashadu ay hayso ruuxa laba daqiiqo in ka badan intii caadada u ahaan jirtay ama qabashadu aysan istaagin shan daqiiqo kadib ruugaga dhigo ruuxa lahay labadiis dhinac mid uun gacanta qofka marba tii adiga kusoo xigta xagal toosan kaga dhig jirka qofka si ay uga qaloocsanto suxulka gacantuna ay u jeedo ee dhanka sare marka aad rogaysid ayay ku fududaynaysaa oo aysan ku xanibay si miira gacanta kale u qaad iyadoo calaacashaada aad ku qabanaysid calaacashiisa calaacasha ku beeg calaacasha haddana qofka gacanta dhabarkeeda dhig dhabanka qofka ee kasoo horjeeda matalan dhabanka bidigta haddii ay tahay gacanta midigta intaa kadib waxaad isticmaashaa gacantaada kale adigoo ku tiigsanaya lowga qofka ee marba kuugu fog soo toosi lowga qofka si lugtoodu u godanto cagtuna dhulka ugu ballaarato si miira lowgiisa dhankaaga u soo qabo si uu ugu rogmo dhinac uuna adiga dhankaaga ugu soo jeesto miisaanka jirkooda ayaa fududaynaya in dhinac loo rogo si sahlan lugta qaloocsan adiga kusoo xigta u dhaqaaji dhanka jirkooda hortiisa si ay markaa dhulka u taabato lowgiisa qalooci si uu xagal toosan ula noqdo jirkiisa qaabadan ayaa miisaankiisa isku dheelitiraysa si miira garkiisa hore ugu taag oo markaa madaxu in yar uun dib ugu noqdo tanina waxay ku caawinaysaa inay furto dabayl mareenka oo markaa uu fududaynaysa inuu neefso hubi inaan waxba hortaagnayn dabayl mareenkiisa haddii ay wax hortaagan yihiin sida cunto oo kale si miira oo nabadgelyaha uga saar la joog oo dhiri geli si ilaali ilaa inta uu
سبوح أسوم يرسني. رجينا إننا نقع وإني سيادو حقوف عن تيدا بليبس هديا دوني سيد ورد إرادة إنا دوغاتي دو حدل سو حرير كتاب بليبس سوسايتي وادكو ما تسنتهي داو شدد نبت جنيد